بسم الله الرحمن الرحيم قوبت أن فدنا أن شركة قبلنا وحويان راديو الجدود أو كم من راديو شو مهم سن ديجان كلمة كاجرة شركة الجدود وحكي سبسي هاي وزارة ورفافينتو وحي استاكتي هنا قيب إن قاعدته وعي قلنت يا أبابل يا كعنت بالشدة أن كبر ركسنين حنونك كوفيد 19 أو فرب عن قلمة كهية daafurka barnaamijkaasna waxaan ugu talagalnay inaanu maanta gurceel la soo aadno sabaha aan gurceel u dooranay in ku bilowna wax weeyaan deegaan balaaran ah oo xiriir weyn la leh Soomaaliya oo dhan مثلا dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya ganacsi weyn baa kala dhaxeeya ilaa xamar ilaa Hiiraan ganacsi weyn baa kala dhaxeeya galmudugta kala oo dhan hadda way ka tirsan yihiin sidaas la ajligeed ayaanu maanta halka u la soo aadnay inaanu ku daafurno barnaamijkaas barnaamijkaygu ama wacyigelintaygu haatan waxay weeyaan waa qayla dhaan maadaama si ba'an aan u dareenay in xanuunku ugu dhex jiro qaasatan gurceel waxaan leenahay waa dagaalamayna murtibaa jirta oranaysay waa dagaalamayna in soo dareersha raggeena iyo dumarkeen waxaan la dagaalamayna cudurka ugu weyn adduunka corona la dagaalamayna maanta waxay taagan tahay waan dagaalamaynaa dumarkiyo rageenaba ina soo dareersha waxaan la dagaalamaynaa cudurka ugu weyn adduunka corona la dagaalamaynaa inta haddaan sidaas u dhigo waxaan leeyahay bulshada waxgaradkeedu runtii masiibo qarsoon oo aamusan ayaa nagu dhex jirta ka hortag mooye ka daba tag ma leh daawo ma leh waad ogtihiin adduunyadu horumarta aaqaatu taagan laakiin dadaalkana la faray waxa weeye culimada dhalinyarada haweenka dawladda cid walba waxgaradka aqoonyahanka dhaqaatiirtu in loo istaago waxaa loogu istaagaya magaalada hadda waa soo maray deegaanada galmudug waa soo maray dadku 80% way qufacayaan haddii aa wareystaa waxay ku leeyihiin hargab baa dadka ku seexday hargab baa jira karoonuhuna wuxuu ku dhex qarsoon yahay hargabka marka dadkii diifaysnaa oo xanuunsanaa oo waayeelkaha waaba socdeen dhalinyaradii iyo dadkii xoogga lahaa ayuu wada qufacayo oo aan ugu yaraan kani ugu jirin ayay suuqyadii ay dhooban yihiin documentiyano ka sameynayna aan ku aragnay 10 qof maqaayad shaah ku cabaysa dhalinyaraha 7 ka midii way qufacayaan haddaa hoos wareystay wuxuu ku leeyahay xoogaa hargab igu xumaaday oo wax la qufacayay haddaad tiraahdo war waa coronana wax weyn ma qaadanayaan waxa kale oo ayaduna jira haddii inta ogolaata laftigeeda dhibaatada haysta weeye qofkii inta in la baaro ogolaada baaritaankiisa xamar baa loo diraya intuu maqan yahay intii uu doono cudurka qabasiin kara hadduu cudurka qabo waxaa baaritaanka iyo jawaabta soo noqonayaan qofkii ama dhintay ama raystay marka xitaa dadka aan hadda baraarugsanin si loo baraarujiyo aad u adkaato sababta waa qofka hadduu hadda intaan isbitaalay dhoomno laga qaado ma la karantiini karo iyadoo aan la odhan waa xanuunsan tahay haddii xanuunkiisa xamar loo qaadana intuu qabadsiin karo markuu qabadsiiyo ama asagu dhinto ama u reystay soo noqonaysa arrintaas marka maadaama dhibkaasina haysto haddana samri maynee gacnaha isqabsanno gacnaha dhaqa maqaayadaha dukaamada ganacsiga goobaha la iskugu yimaado waa in farxalka la geeyo goobaha la iskugu yimaado ama guryaha waa in ugu yaraan maaskarka la geeyo waa in farxalka la geeyo waa in qof waliba isku tashado waa in qof waliba mas'uuliyadda saaro xanuunkan ma xanuun la leeyahay maamul lagu naceeyo ciida wasaaradda caafimaadka wakiilka ay heblaaya ka ay qof kasta oo qaangaara oo xiskiisu badan yahay xil baa ka saaran naftiisa ugu horeysa xil ka saaran markaad adigu naftaada u dadaasho nafaha kalena waa ka badbaadayaan laakiin markaad naftaada dayacdo nafaha kalena oo qatar baad gelinaysaa inta aan reer galmudug ka cusub waxa weeye oo idaacadaha idin soo baahinayna inaad saa u baraarugtaan idaacadaha gaarka loo leeyahay iyo telefishinada intaba waxaan faraynaa inay u istaagaan wadaninimo ugu istaagaan volunteernimo ugu istaagaan waajib saaran ugu istaagaan qatar jirta ugu istaagaan waxaan leenahay waa in wacyigelinta qaybaha ugu muhiimsan warbaahinta iska leh aad qaadataan raadiyaan hadda ka dhex hadlayo raadiyo galguduud deegaano badan baa laga dhageystaa laamo badanna waa ku leeyahay deegaanada waxaan aad iyo aad ana u mahad celinahay maamulka iyo madaxda raadiyaha joogta ee soo dhaweysay haddana waxaan leeyahay laf dhabar u noqda inaad bulshada ka wacyigelisaan programkaas annagana ha naga suginina waa xil qaran oo aan loo kala sokayn
iyo masiibo laga hortegayo afkiina haddii ilaahay ku leeyahay ilaahay ku deeqe barnaamijyada aad bixinaysa ha noqdaan kuwa ka ballaaran kuwa laga faray aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkaynu intaasuu ku eg